سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن وناسن داوديال هلكن وكبع تي في برنامج كنا وكبع غونتا تضبط كان وها أنكو صوبوني حرونتا حيدر ميديكال ترينينج سنتر أو أه هوي لغو برتو برشدة علمي شاي باركا جرجارك دق دقا كالكال سينما إيو أم السينما مركا إي أفلحان وها إيقاتان شهادوين دبلوما إن لهلو شيء بارز تعرف دي سو أسرع سو ووها أي باهي وين أقران بقولك تقاتير أهم بارسن علمي كعذر ذكر الدوان هدي عن لهرين شيء بارز ته يقانا هناك الله بارو عذر الأذن هكودع وقت كان إسا إن دكتوركو وهلو دودي لجود دوين لها سيدا سيدرتيد حيدر وها أي نقطة حرونت لجود بعدين أيو بقولك شيء بارز تيالا لما تولا وها أي دكتان جامعاتها كلا دوبان ادالكا وحين هالكان او يمالان سي ايو هالان براتك دمايستران ايو وليبا معلن حرفة ديسة سريسا او سيا هنانك اوغو ناكسن ايتاو بركا كسابسن قابكا لو بارايو ادرادة كلا دوبان ايتكلا ماها استاد كان غاليقا استاد دينو آدن عبد النور او ديغريقا مستركا كاوتا دالكاسي السودان بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي قهبون موليد عثمان وحان لكتا جامعات السمد وحان كدكتا بارتمنت اوف نيرسين وحان هل كان كسو دورت سي ان حرفت بدن يا براتك بدن او هلو بسم الله مقعي قهبون عبد السلام ابشر كان ميد ارديدا وكبرت جامعات اس اي يو اهنا قلن جبياش السنه كان وحان هل كان او اماده سان او هلو براتك الديريا ادي اود ما سن هي استاذ دينو او وحبرشده دنكا وحبرشده اد نوغه ساخيده بسم الله مقعي وقالي اسمي محمود او ديغتو جامعه بنادي يونيفرسيتي halkan waxa uu soo doontay inaa helo baraatig dheeraad ah بسم الله مقعي waa محمود عبد القادر عيسه ka socda jaamacadda frontier halkan waxa uu maaday inaan ka kororsado aqoon dheeri iyo baraat بسم الله anigu bilaa magacii gambari maxamed daar oo ka tirsan ardayda haydar oo kamida ardayda midwife oo diploma 11 ah haydar waxa uu maaday inaa qaado baraatig dheeri ah oo ka baxsan jaamacadda ay waayib oo kan dhigta jaamacadda islaam oo halkan waxa uu maaday ina wax si badan wax u faa'iido oo xidda medical training center waxaan magacaygu waa maxamed abdullahi waxaan dhigtaa jaamacadda Soomaaliya xagga deen baraafadka haadar waxaan ka soo doortay waxaan ka bartaa baaritaan deen practical area saan u barta caafimaadka kulliyada caafimaadka in ka badan jaamacadda inta ka barto assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh magacaygu waa yusuf abdullahi waxaan dhigtaa jaamacadda umada Soomaaliyeed faculty of health and department of public health halkaan waxaan ka bartaa maadada diploma training diploma waxaan ka bartaa laboratory waana Haydar Medical Center بسم الله magacaygu waa Maria Tahmaan Abdulla waxaan dhigtaa jaamacad Hoob Hoodar Haydar aw maadi inaan ka barto practical joogta ah iyo practical dheeraad ah بسم الله magacaygu waa Maria Tahmaan Abdulla waxaan dhigtaa jaamacad Hoob meeshaan waxaan u maadi inaan ka barto practical dheeraad magacaygu waa Sabrin Ahmed Cali kana mid ahaan ardayda jaamacadda Al-Hayat waxaan dhigtaa Sheebaar intan waxaan u maad practical siyaada ah hadaba ayno eegno hanaanka ardayda wax u barayaan iyo mashiinada kala duwan ee yaala xarunta Haydar oo dabooshay guud ahaan baahida geyiga Soomaaliya ee loo qabay in la helo goob ku wanaagsan barashada cilmiga sheybaarka midwifery-ga gargaarka degdega iyo waliba nursing-ka sida aad u jeedaanba arday kasta waxa uu ku mashquulsan yahay casharkii macallinka uu u sharxi lahaa ee hanaankii baraatikada ay u sameyn lahaayeen Haydar iyo Ustaad Dino waxa ay dabooleen baahi badan oo muddo ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan ardayda jaamacadaha dalka waxay u baahnaayeen goob casri ah macallin xirfad leh iyo waliba qalab sheybaar oo dhameystiran si ay u horumariyaan xirfadooda waxbarashada ee dhanka caafimaadka hadaba ustaad Dino Aadan Cabdinuur oo bixinaya sharaxaada ee ardaydii oo ku mashquulsan hanaankii casharka loo sharxay baraatikadiisa ayaan idinka dhaxbahayaa
ولي كبا تي في iyo كبا aqoonta dalka ayaad naga la socotaan daawade ardaydaasi hematological test ayay sameeyneysa CBC machine ayay kor taagan tahay waa full automatic machine oo ardaygi inuu manualki iyo automatic intibi oo barto aan ugu tala galnay ardayda ka dambeeyso ayadan waxay sameeyneysa ama ay taagan tahay ELISA machine waxaan waa hormoneski oo maaratay laga baareeyay kan waa hadda BCT wax loo yaqaan kan waxa waaye mayo test wax la yiraahdo waaye waa hormoneski mashiinki baari lahay waaye ardaydan waa hot air oven waxay sameeyneysaa sterilization inay wixii jeermis disho kadibna qalabkii wixii badhala ah ama bir ah ay nadiifiso markii lagu shaqeeyo oo jeermiska laga dilo ardaydan centrifugation ayay sameeyneysaa oo centrifuge kaadi ayay wareejineysaa labadan arday waa biochemistry machine ayay kor taagan yihiin waa Mindray iyo Diru laba shirkadood oo kala duwan waaye labadaba waa biochemistry machine ardaygan wuxuu sameeynayaa biochemistry machine ayay maaratay ku shaqeynayaan oo laba shirkadood oo kala duwan ah ardaygan wuxuu sameeynayaa wax loo yaqaan titration oo concentration methodiski oo classwareiski falaaski wixii uu diyaarsaday ayuu rabaa inuu cabirto wax uu ka cabirto marka ku soo dhawaada Hyder Medical uga imaada maaratay practical taya leh